السلام عليكم شيكاني نمات وحيكو سابسان تحي وضايقن ايه وحا وقور سدي لابا قبدود قبر وحي هيد قبر اسكح نوستا وحي ناي هيد ديسي كوبا تاكالانا وحي هيد قبر دي دنبه ايه قبر داك دنبيسي قبر دي مركو قور سدي مركيبا قبر دي ماي حرين عرور وحي ننقطي قبر اسكح نوستا ايسا مروالبا عرور تنا ماي حرين إلا انتي ويناتينا عرور اي رادين جرتي gabadheedana waxa ay dhashay xilli dambe oo yada weyn ayaa ay dhashay laakiin gabadha yari gabadheedu waxay dhashay xilli hore odayguna mar walba waxay ahayd gabadha islaayaan waayo waxay rabtay inta faraha badan leh inayna caawin gabadhan xanuunsanaysa markaasuu ku oran jiray gabadhan caawi oo gabadha la joog markaasuu ku oran jirtay maanta aniga ma lihi iyada ayaa u leh idii gabadheedu hawada hagaajistaan inta badanna gabadha xanuunsanaysa ayay dagaal kula jiri jirtay waxayna ahayd gabadha naqani inay hooyadeeda xanuunsanaysa iyo aabaheed badar yeesho intay islaanta kale imanayso laakiin gabadhu waxa uu guursaday siday caruur fara badan ayadu u keento laakiin iyadu waxay noqotay mid ku faraxday ilmaheedii koobaad oo wax dambe aan dhalin oo gabadha kalena ka hor dhashay gabadhii dambe inateedii markii ay weynaatay ay islaantii dambana waxa ay dhashay inan kale yaduna aad bay ugu farxday inay inan dhashay odayguna waa uu ku farxsanaa laakiin xanuunkii kama uu tagin odaygaana tagay daryeeli jiray gabadhiisa markuu la hadlo uu ku yiraahdo orod hadaba cuntay noo samee gabadhii waa ay xanuunsanaysaa imihiina waa aniga adigu haye orod adigu cuntaday noo samee ay waxay ku oran jirtay maanta yadaa u leh ee soo joosi aniga maaha maalintaydii anigu gabadha iyo hawsha iskuma wada hayn karayo gabadheeduna aad bay u yartahay ee oradiyada ku dheh soo tooso kaale karay markaasuu ku oran jiray gabadhan kale waa miskiin kuma raadsato laakiin adigu waad raadisaa iyadu way xanuunsanaysaa oo inta faraha badan leh kiniinka iyo hurda ayay u dhexaysaay orad waxay noo qabo oo gabadha miskiinka ha raadini laakiin xaaladeedii gabadha way kasii daraysay gabadhan waxay ku arki kartay aabaheed aabaheedna mar walba hooyadeed hooyada kale gabadha u ah iyo gabadha dhashayba waa uu calaalin jiray wuxuu ku oran jiray cuntay noo kariya halkee ayay tegeysiin iyaduna ifka ayay ugu necbeed maalintayna iyada u lahayd islaantii markii dambe xanuunkii baa ku soo kordhay dawooyin fara badan oo loo qorayna waxba waa ay ka qaadi waayeen markii dambe laga yaabay dhakhtar ayaa loogu yeedhay dhakhtarkiina waxa ay ku tiri markuu weydiiyey waxa haya ayuu ku yiri maxaa haya maalinba maalinta ka dambeysa waa ay kasii daraysaa waxa ay ku tiri anigu waxba kama garanayo waxayna u baahan tahay in la baadho ee waxaad geysay meelaha lagu baadhayo intaynay xaaladeedu kasii darin waayo maantaba socon ayay xanuunsanaysaa iminkana waxaan siiyey kiniin garaacbeyna ee waxaad geysin dhakhtarada odaygii iyo inati yareed maalin dhan ayay dhakhtar geynayeen ilaa markii dambe ay islaantii ay dhimatay ay xanuunkii faraha badnaa ay xanuunsanaysay ay sidii ku dhimatay gabadheedii in fara badan ayay u murugootay laakiin markii dambe gabadhii waa iskala qabsatay waayo aabaheed baa ilaa maalinta yareed ilaa maalintii hooyada dhimatay soo korinayay islaantiina waxay noqotay islaan sidii hore dhaamta oo labadii gabdhood si fiican ula wada hadasha odayguna aroortii wuxuu tegi jiray shaqada islaantu markay aragto islaan la qaybsanaya inay guriga joogto ayay gabadheedii ku tiri kaale haddaba adigu igala qaybso adiga ayaan rabaa inaad meeshii hooyadaa gashid ad wax walba hooyadaa qabanaysay aad qabatid hadhuu toonar shaqada kale aniga igii tagtid gabadha kale laakiin way ogolaan jirtay waayo miskiin ayay ahayd sida hooyadeedoo kale iyadoo maalin markuu aabaheed soo noqdo ayaa wuxuu ahaa inuu casharka u mariyo iskuulka sidayna u iloobin islaantii ayaa qaylisay waxayna ku tiri kaalay hablaayo markaasay ku tiri wanuu tagayaa aabo oo waxay ii yeedhaysa hooyo markaasay guuri sooniga casharka u marinaya maxaa ay kaa rabtaa gabadheedan telefoonka haysata ma ay u tagto ay ku tiraa wax ii qabo fadhiisa aniga ayaa la hadlaye odaygiina wuxuu ku yiri gabadhaada halkan ku daawanaysa moobilka kaalay ku tiri ii shaqe gabadhan kale waxbaan u marinayaay gabadhana waxay aada u jecleed markuu aabaheed difaac iyo ku leeyahay markaad wax akhrisanaysid cid umay kici kartid waayo gabadhan way kugu shaqaysanaysaa islaantu waxa ay samayn jirtay markaa uu ku yiraahdo inataada kale u yeedha ayay ku oran jirtay iyadana waxba u diyaarinaya adigana wuu ku necebiyay mar walba wuxuu doonaa in aad u shaqayso laakiin odaygu mar walba labada gabdhood wuxuu ku dardaari jiray inay labadooda kaliya un
ay hadhow toola isku hari doonaan oo inay is ilaashadaan ay tahay. Maalinta wixii ka dambeysay labada gabdhood way isku soo dhawaadeen. Odayguna wuxuu ahaa mid u fasaxa inay isla soo ciyaaraan oo ay isla soo socdaan oo ay banaankana isku raacaan sida isku difaacaan. Laakiin Islaanta waxay ku tiri aabihiin xaflad ayuu in kaxinaya waxaa samaysaa gabadha toobka quruxda badan la cadowga ka dooro iyadanay guddaa aniga ayaa meel ku xiri doona. Iyada ayaa kaa yar waxaa laga yaabaa inay xaafadda liinkeynaya iyada jeclaato ee hadhow toolana adigaba lagu arki waayo. Odaygii gabdhihiisii waxa uu keenay toobab aad u qurqurux badan waxauna ku yidhi xaflad ayaana in kaxaynaya. Gabdhihii toobabkii way ku farxeen mid walbadkii cajabisay koo tooba ayaa ay qaadatay waxayna bilaabeen maalintii xafladda ay gaadhay inuu qof walba si fiican isku hagaajiyo. Qolkooguna wuxuu ahaa qol keliya labadii gabdhoodna dharkii oo quruxda badanaa ayaa ay soo xidheen. Markii dambena hooyadood ayay u yimaadeen iyo aabahood. Odaygii ayaa ammaanay labadii gabdhood. Islaanta ayaa ku tiri gabadhii kale markay aragtay inay inateeda ka qurux badan tahay adagu kaalay waxbaan kuusoo sheegayaay waxbaa kaa dhiman oo aan kuusoo xidhayaay. Waxaa soo ilowday baan malaynayay dhegihii. Gabadhii waa ay raacday iyadoo faraxsan. Markaasay ku tiri halka waxaad ka soo saarataa dhegaha oo dhegahan xidho waayo dhegaha ayaa kaa dhibnaa. Gabadhii waa ay faraxday ximooda sahruun laakiin markay jeesatayba gabadhii islaantii waa ay kala tuurtay waxayna geysay meesha guriga lagu gurto alaabaha wayna xidhxidhay. Gabadhii waa ay oyday waxay ku tiri iibane waxaan rabaa inaan aabo raaco oo aan tago. Markaasay ku tiri waxaad rabtaa inaad gabadhayda ka qurux badnaatid oo gabadhayda la arki waayo. Odaygii ayaa yidhi hooyada iyo gabadhii way habsaameen maxaa dhacay oo gabadha ay u soo bixi laaday meentaasay dhegihii qaateen. Markaasuu la hadlay markaasay ku tiri iska socda idinku aniga ayaa soo kaxaynaya dhegihii way cajaban waayeen oo dhego kale ayaan u soo iibinayaay. Odaygii baa ku yidhi hooyada waxay tiri dhegihii wuu cajaban waayey gabadheeniye inamar iyada ayaa soo kaxaynaysa. Gabadhii waa ay murugootay waxayna ku tiri aabo hooyaday dhegowma soo gelinayso laakiin qolkii xashiishka ayay gabadha ku xidhay waayo waxay rabtaa inayna iga qurux badnaan xafladda geynays. Markaasuu ku yidhi oo adigu maxaad igu sheegi weyday mar hore oo adigu odhan weyday waxaasay rabtaa inay hooyadaada gabadha ku samayso. Markaasay igu tiri iyada ayaa igu tiri hay sheegin laakiin adiga waxaa kuugu sheegay sidaad gabadha u badbaadiso. Odaygii isagoo cararaya ayuu qolkii xashiishka lagu gureeyey ayuu imiday siduu ogaada gabadhii halkii la geeyey. Laakiin islaanta waxay kaga hor timiday albaabka markaasuu ku yidhi aaway gabadhii gabadhaydii aaway ma waxaad geysay xafladii. Markaasay ku tiri haa xafladii ayaan geeyey. Markaasuu ku yidhi beenalay qolka xashiishka ayaad ku xidhay gabadhaadaana ii sheegtay ina mar iyo makada ka soo fur. Gabadhii oo xirxidhan marka arkay ayuu ku yidhi adiga waxaan kugu sameeyey garan maayo. Gabadhiina odaygii wuu ka furfuray inantiisiina waa uu ku xidhay gabadhii kalena wuu ku xidhay islaantiina wuu ka furay. Maalinta wixii ka dambeysayna odaygii islaantii ciqaab kama uu kala joojin jirin waxauna tusi jiray inuu isagu leeyahay guriga uu siduu doonana u maamulanayo. Sheekadeeniina intaas ayay ku dhammaatay.